nimana 7 nin oo irbada lagu soo mido futad inta laag tahay ayaa jeela shibrac loo qaybi si loo dhigadeeyo jaac mise jaac hawliisi maxaa lagu haystay xaldo maxaa xaldoon lagu haystay bal ii sheeg xaldoon lagu haystay ilaa ayaa laga yaabo jaac mise jaac su'aalaatiisi idin kama dhergin qulniya qashaabiirkiisi miyaanu idin ka dhergin iyaa ma garanaysaa taasina waa taa marka waxaan leeyahay ninkani wuxuu ahamiya degleeyahay waa doorasho si aanu u qaban warqadiina waa kaynadeerka u diray habar awal markaa way shirto waxay ku shireen oo isweydiiyeen waxay idhaahdeen war cid ma hayno cid inama dooranayse maxaanu yeella mas-uuli waa la wareegaynaa dee waa la wareegaalaysanayna wareegaalaysigeen yaa waa la wareegaalaysanayna may odhan war ma dadka miyaad inta hadhay baan isku diraa okay okay mudane waxaa dalbaha qalqalooa ee bilaaxiniyaha ee dhufaanka ayaa quruun dhan oo habar arlaya dominate gareeyay dominate beela ku degtay oo laysku kaa gel ilaahw naga soo gaadh ayuu nin odhan jiray ilaahayow naga soo gaadh waayahay marka doorasho inoo dhacaysa iyo wax inoo imanayaana ma jiro sharcina ma jiro anigu run baan idiin sheegaya eeg anigu imika dad baa moodaya inaan nin wantiro ahayo aan ka wantiroobayo caynkan wallaahi baanan habar awal uga baqayn oo aanan uga baqayn garxajis oo arab uga baqayn oo ayuub uga baqayn oo cid uga baqayn oo habar jeclo uga baqayn yaan ka baqaya walaaladay iyo ilmaadeeraday kuwii adeerkay rumi dhalay shan wallaahi been idiin sheegi maayo bal haddeeg markii aan arrimahan soo galay yaa shan nin waa ku jireen shan nin aan shan tuba waa walaalo hadda waa shan walaala ah oo adeerkay rumi dhalay bal haddeeg adeerkay rumaa dhalay shan walaala ah mid uunba iga yeela afarta kalena way iga waaweyntay ayaa caadi iyo kii aan walaalo ahayn iyo kuwa aan maadeernahay oo kale wixii oo dhan bay ii soo wada baxay ka warrama ka warrama markaasaan ku wuri war iminka waxaan imaydin ka dhabaa haa waaba lay bareera haa oo cadowgayguba maba ahaa meelaha kale waa idinka hahay magaaladan aan joogo raaskaygoo keliya inta hanaqaadka ee raga haddaan iminka sidhigo ku dhufto waa lagu kala dareeraya meesha dee se mee wadad laleeyahay nin laleeyahay wax ma leeyahay nin laleeyahay wax ma leeyahay iska daa iyagii caruurtii bay usoo direen ninkani yaa ku shaqaysanaya ummad kale been wallahi inaad idin sheegay hamoodin habar awal iyo saqajaa yar inaan ka baqbaqayaanu in my own sike waa hadda wallahi been idin sheegay xaafadayda laakiin se mee maxaa ilaahay ku daayay madaxi ma haynaa buu yidhi madaxi ma haynaa waayahay marka koran dad baa yidhaahda cadow aniga cid ii iman kartaa ma jirto cidda ii imanaysaa waa aniga isu imanaya nin walowna watamniga aan ahay unbaata ogow haddaad tahay ilaahay ha laga yaabo ma waxaad moodaysaa coldoon in habar awal ama habar jecla kaxaysatay wallaahi raaskiisa loo adeegsaday walo kaaskaa hadloo sheeg waxaan soo gunaanaday inaan soo gunaan naftayda waayo markan iminka wax wado nin kaleoo ila murmaya ma jira mid raaskaygaaba laysoo diraya haddii la waayo mid kasii yara shisheeya haddii la waayo mid kasii yara shisheeya ilaa habar jeclaa la soconaya habar jecla imika la waayo waa laga baxaya khadka waa laga baxaya wax ayayna baray hargeysayna bartay dee hargeysa ayayna bartay marka waxaan idin leeyahay idiin sheegaya doorasho laydiin qabanayaa yaa oo aa ku saaxataan oo ku soo sootasaan ma jiro waxaan sidaa u leeyahayna aan leeyahay baashan waanu soo gunaanadnay waxaad ummad soomaalinimo ku weyday aan idinkaga waayay idinka iminka haddaan go halkaa idiin dhigto go aan yaboho bilaabo 1 minute buu ku bixsanaya nin raaskaygiina ku ridi maayo waxaan soo gunaanadnay anugu waxaanaanu kala hadlaynaa waa xadiis weeye
waxaan idin kala hadlayaa wallahi waa xadiis hawiye iyo daarood baan ugu badnaanaya isaaqna waa ugu yaraanaya haddaan nimanka xidago idiin dhigto yaboo aan bilaabo yaboo aan bilaabo aan ku yeedhiyo waayo waxaan waan soo ogaan qofka soomaaliga ah ka is-xigteen marka arrimi kugu dhacdo wuu kaaga wanaagsanaanaya been idiin sheegi maayo waana ogeydeen mar qudhaynu wax ugu ururinay bini aadan ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay macbuudka ilaa lama sheegee anigu keligii $200 baan u diray ninkii inanta yar iska baktiisay istabtay dee aad ogeydeen macbuudka ilaahay baan ku dhaartay $200 iyo mooyo wax kale ama garanayo mad kale u dirtee ilaaha macbuudka baan ku dhaartay daarood iyo hawiye daarood baa ugu badnaa oo wallaahaya oo billaahi oo tallaahaya oo rasiidadii whatsappka igu soo diray bal haddaba qolooy ina ayaat aabahaana magacii 7 nin oo jibriil ama koraan meel ugu gala meel arab leeyahay masaan kuul waryaahe nin reer axmede yaan $80 ka hela ya weeyahay bal markaa aniga ninka adaba markaa qolo igu shaambadaynayo inaa yadahay ilwaanigu kusoo gunaanaday ilwaanku kusoo gunaanaday inaa yadahay waan idiini qof idinkoo isbakhtiyey munaafaqadna intaa isugu timaadeen baa tiri shir baynu leenahayo inaynu meydka wada aasano oo ya dan inama yarri wataan ayaa dabeeti loo soo muuseeyay nin baa Ontario laga soo diray inama yarri community beena ku shaqaysta halkana waxaanu soo afjarray waanu soo afjarray cid dambe oo waxaa loola imanayaana wallaahi ma jirto ummad soomaali kuwa waxaan ka waayey iga wallaahina ka soo hereen iyo billaahi iyo tallaahi abar jaal oo wallaahi waniga haadiidiin maray oo iyagoo taagan bay waday kaga dhaqaaq marka shaqada aan idin sheegay ninka hawiyeena intu halka iga qaaday iyo meeshii shaqada resumeygii la geeyay akoonkiisa lacagta iga soo saaray meel la kamaanaan wada iman isna koonfur buu ka yimaana waqooyi laakiinse meel otowalayaan isku baran oo kaanahay buu garanaya kaanahay yuu garanaya kuwii aad leimika la wareega alegsanaya beentana wadacad marka eeg waxaad magac leedahay oo aad reerkan ku abtisansa qaadheen marka lagu weydiinayo intaas ma xusutiin halka haddaad ku dhacdo daadeer ilaahay bay qaad rumaan anigu idin sheegay been iyo propaganda iyo magac aan jirin oo ra ku shaqaysanaya yaa nolola imanaya wixii hargeysa ka socday ya albertana lagu soo tahrimiyo armitona lagu keeno bilimadad leeyahayn baa sawir ka qaadanaya bal eeg dhaqan xumaan aan sheegaya intay sawiray ka gurteen oo wadanka bay qabteen markaasi aan waxaanu nahay maaha real estate baanu nahayo guryaha badna waanu hadda waa bilimada dhan tonka armiton badna waanu iibinna badna waanu kareyna madaxtooyadii korankii baa loo sheekanay sanad dalbiib saareen imika ina biximidu adeer ruma u yahay aru adeer ruma u yahay ba magaalada aad mutoon degan laakiin sawu masakin dad xaysanayeen laakiin sa demir faraw iyo baqarada meesha wax ugu geeynay ilwaan sugeynay wana daawanayna halka joogan iyo guriyaha iibsadeen iyo waxaan dhawn noognay sida kuri wana arknaan waxaan wana daawanayna stupid bayna moodaya wana ka horayna intaa iyagaanu nabadooda iyo dadnimadooda ka shaqeynayna iyaguna wax kale doonaya inay ka shaqeeyaan oo isaa dadkani waa stupid san loo isticmaalo laakiin sidoo stupidin bay heleen dee stupidin ayay ahayn taasina waa taa marka nimaya waxaan idiin sheegaya bal sac qabiilay ninkii sac qabiilay miyaa ka hambalaysaa sac qabiilay oo amxaarigii toos u sheegtay afxamaa amxaarina ku hadlaya bal aan inoo yara saaro ninkii sac qabiilay wuxii meeshan waxay naga haystaa nin layaa fuq sabaaxiyo sac qabiilay xabaqtii 99ka iyo bal waxayna haysteega 99 laba sagaali oo ninka xabaq la xaba soo saaray ramax abaallaawe dhalay aabihii awowgii iyo isagaba habar yoonis baale oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi
رزق أنا هبري ونسبة عين معنون يد أبيه إلى هاي نحرس لشنا كورة بيه مقسم كبرافي أيوه شيء شري إقعد نيجي قروين بروح عن سوق عند مصلوا وابا هاي يو حن مجنك سوق عادي ولا خو بليل ما ده ريال وحسن نسوي تجني مقسم الدنيا نالد العمر مرة لبس قال لي حبقتن كبه الله ورقة إلعب وأنا كيسو صاري وغوي قدي وغوي كونفر I don't know كيسو صاري كونفر ملعب قلب سو صاري أنا نصار ساعجبيني سب ساعجبيني ليه سب سب أبا هي ساعج أبا فالواحد إنه هاي ساعج فالدت كده دي يسكو قلتي فالواحد ده aya hayge iyo dadkay waxayge waxay inta iska dhigaan u saaxda midyanu buusha la waabir inta dadku ilaahay aqbalkiisa ijaabadiisa uu dhawid xaro waa sax ay socoto ala bariga iyo difaaca dalka iyo dadkayna waxu sheegno dadkayagana kala hadna cadu baa umbal ku jira balan dhigaysa waxa maalmaha bal sheegay warar ku sheegay in ciidan hoog leh oo aad u baysan ay ka soo talaabeen xuduuda إثيوبيا سلام كان حدود دودي أيتين سومي تلابنا إذا كان أطر دود آدو بدن تهي سلام كان الدفك أي صورة حمران حدود الصومالي لان سيدا ميلا بدن أي شاكين سيجدو عيدك يرلوك بيسكو اسكو قروربي ديارة بدن يدو شكا إلا اللي هي إذا كنا إذا آدو بدن يهو بيسان أنا بدولة إثيوبيا سأو سعوتي لنا وسعوتو ما حكونو isaqba ethiopia wata iyo isaqba maxay wata iyo wana walba wuxuu wato wuxuu doonta soo tan isoo geeyna saxriyo iyo majrafada iyo waxa doonateen ba isku kiro tuna ethiopia la idinka wati soo geey gara jaama jooga biliya bad soo kiro tan ku leen jiray waa balaadhe isku kiro rogta weynu kala ayaan roonaane waba abaadine ciidankaas xuduudoodu ku socdaa ciidankaas balaadhe Soomaaliland ku socdaa ciidankaasi waa ciidan siyaasad dawladeed ku socda dawladda Itoobiya ee leedahay anagu kaba tijuno saagabiile saaka Soomaaliland laakiin dawladda taayir taarag iyo dubar buu xun sheegay saxiyo marxaad ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulka ku dhaartay cidda idin xigtaa waa Itoobiya dooroma tahay hadda waxa waxba kala saari maayo waa Itoobiya weey soo dhaqan sanadood cidda baadka nuga ay saacidda kasto soo dumarta waday Itoobiya waanu qaxno sida gobtayno hayeen anaga sida keenay la nama kufsan sida carabtii yamaneed la nama kufsan maanta shan iyo toban kun oo caruur ah dhex jooga oo Ugandiisa oo aamisan dhashay xamar idinka isku ba inaad baabadeen aan intaa u daliili ma wax iyo adigu waxaad ka hadlaysaa kuwaan wali soo kicinay adiga ayaa nagaga ka tagay baladeega ummada islaamka ah qof waliba afkiisu isku xiraya ninkaasi isaaq miyuu yahay Soomaali samiyuu wuxuu yiri sida gobtay noo soo galay wallahi oo billahi oo tallahi intay hablaha kala dahabyada iyagoo saawsatay ilaa abxaarada wada ka soo saaray joogay ku xaaraan waayo kuwan keeniyaatu aqoon baabay leeyahay waa nimo wax bartay kooda ugu yar yahay iskuulka baxo aqoon leh intay qabtaan oo dahab ka qadaan guriga la tagi jiray yaan cala tul cala yusha keen ya saad amin oo wallahi ta ka dhacday 900 oo adi sababa arru xabashiyale oo reer walba leeyo saaqa ee wallahi jira yusha keenaya amhar
ورم كابل لقاته ودي سلامي يو شكينا يا مخنود كمخنود خدالة أبا هاي نصب كعك بوس لو عن صوت هون يا ويا أن وضو أن وضو إيه سعد جميلي تا وكو هذا يا لو أي ولا أمسين أو والله يا ويا وأمضنا لقول إحباري وين إلى دقيس أبا هاي قبت الشيء قبت النصر ويسي إثيوبيا إنك لين